مشرح اللبان هير فدرال دولة صوماليا محمود يوسف قوري يكوح دخاتيرا أولا سعوتا إيامانتا وحيسيو داتشر أبوغدن أسبتالك ديمركا إبوه اللي وحيقار سين ديق حولنا أولو قطلق أسبتالك ديمركا بوكانا دا كتشرا لين على وحيب بوغدن قيب داودة أسبتالك يقو هالك مربحين كغيرا قيستي مسؤولين تقعانتكو هاي أسبتالك ديمركا إبوه اللي وصور دوية مشارحة إخل مركان الشاقي إنو يهي مشارح بوغري إيسوا بوغدن أسبتالك ديمركا إبوه marka koobaad nimcada uu nasiyay marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanka musharaxa xildhibaanka maxamuud ee soo booqday iyo dhakhaatiirta la socota iyo ka socda isbitaalka weyn ee wada naqaanay shaafi ee imaanu mahadcelinaynaa ee xarunta buuhood lamaanta hospital ee waxaan ku xareysan 49 qof ba hadda ku xareysan oo heela daaweyntii waxa la yiraahdo daryeelkii caafimaad ee jidhaaneed iyo mid maskaxan ahayn iyo dhamaantood way fiican yihiin alxamdulillaah ilaaba ma daas kale ee waxaan mar labaad u mahadcelinayaa musharaxa xildhibaanka oo ah intan ogahay xildhibaankii soo booqday xaruntan markii koobaad intii musharaxiin badan baa yimid ee taas waxay tusaale u tahay in xildhibaanku ogyahay meelaha gobolku baahiyaha mudan in la booqdo oo wax la taro aad baan uga mahadcelinayna waana ku mahadsan tahay booqashada aan soo booqatay ilaahay ku soo malaa'igta ku soo booqato soo gaartay maanta xarunta booqashadiisa xoolo nool aan ugu nimid xaruntii isbitaalka dumarka oo ay ii sheegeen masuuliyiintu ilaa 49 bishina inay ku helaan daryeel joogto ah ku helaan ee waa arrin fiican weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana khayrkeeda ha siiyo waxaan rabaa in aynu ogaano dad badan baa waxaana ka warhaynin adeegyada noocaana in deegaanku inuu leeyahay ba xaqiiqdii uu leeyahay dad baa joogo ku nool garab bay u baahan yihiin hoggaan bay u baahan yihiin la shaqeyn bay u baahan yihiin wax la qabad bay u baahan yihiin qirid bay u baahan yihiin in intaasoo dhanba ay helaan iyo dhiirigelin waa arrin inoo inagoo dhanba waajib inagu ah walaalahay hadda aan soo booqday kolley talooyin uu dhakhtarku doctor Taana uu bixinayayna waan arkayay waxaana jeclaan lahaa talooyinkaasi inaan muhiimadeeda waan arkaa aniga laftaydu in xarunta lafteeda isbitaalka looga dhaqmo arrintaa waxaan intaa ku darayaa adeegyada noocan oo kale isku tashibay ku yimaadaan maamul kale oo laga sugayo oo hadda inoo qabanayaana ma jiro cidaynu uga fadhino marti uga nahayna ma jirto inaan inagu isku tashanno hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay nidaamyada kale asaasiga ee nolosha intuba waa wax intaynu tallaabsanno inagu ku xidhan wey intaan hadda dhexwareegay hal qof baan arkay oo bahalkii loohan jiray xiran laakiin inta kale oo dhan dad inta daawooyinkooda qaatay aad iyo aad u xanaanaysan weeye waxyaaba aan la filaynin aanan kolba anagu filayn weeye laakiin reer Buhoole waxaan u malaynayaa inaysan oga darin godoonka ay ku jiraan oo ama hay-adaha ajnabiga ay uga jiraan ama hay-adaha cid kastaba ay uga jiraan laakiin waa magaalo xor ah marka la yiraahdo deegaan xor ah baan dhihi karaa xornimaduna waxay bartay inay isku tashadaan oo ay wax qabsadaan waxaan idiin rajaynayaa inaad sidaa iyo si ka fiican aad ku sii wadaan oo aad maxaan ku idhaahaa horumarkaas aad lagu wado xagga caafimaadku waa muhiim waaye dadku inay jismiyan iyo maskaxiyan labadaba ka caafimaad qabaan oonayaa hal kelmo musharaxa xildhibaanka maxamuud maxamuud waxaan leeyahay waxaa la yidhaahdaa musharaxiinta cabdi mid walba waa dhinac taagan tahay maanta markaa bulshadeeda halkan aan uga faa'iideynayaa maxamuud bal kelmadda aan ku dhaho ayaan uga faa'iideynayaa kelmaddaas waxay tahay waxaa la yidhi ubadkaaga kuma kala jeclee iyagaa iskaa kala jeclaysiiya musharaxiinta waxaan la shaqayn doonaa anigoo ah tooshkii siyaasadda ee gobolka Cayn oo musharaxiinta kala shaandheeya iyo cid kasta oo siyaasadda doonaysa waxaan kaga faa'iideysanayaa waxaanu dooran doonaa cidda nugulkayaga dadkayaga waalan ee dhibirka ku jira dadkayaga agoomaha ah dadkayaga danta yarta ah
dadka iyaga waxa weey kaanka barakacayaasha jooga cidii iyadoo aan la dooran wax tarta baanu biritana dooran doona waxaan anigu ahay ergada gobolka cayn isku dubirideeda iyo dhaxmareeda ayaan ahay waxaan imika idin balan qaadayaa dadka ku nool gobolka cayn musharaxa ka soo baxa waajibaadkiisa isagoo aan la dooran deegaanka iyo dadka nugul wax tara inaan ka ku muntido doono Cali Cismaan Iscaar Dhajar wararka raadiyaha telefishka SPC magaalada Buu Hoodle ee xarunta gobolka Cayn